soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimid guddida joogtada ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii waxay aad iyo aad noo farax gelisay in imaanshahaasi uu ka yimid xagooda inay noo soo booqdaan xarunta ay bartaan waxay qabatay ogaadaan waxay u taagantay ogaadaan waxay damacsantay ogaadaan halkay u socota gaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu helay waqti aan isku xog wareysano. Waxay su'aalo nala weydiiyay, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax alaaliye wixii aanu doonaynay inaanu iska barano waanu ka wada hadalnay. Si gaar ah aanu wada hadalnay haddii Alla idmo guddidu iyada hawsheeda qabsanaysa, haddii Alla idmo hawshani waa bilow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iga yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaano imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horeeyey laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale xarunta waa ogtihiino albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato ee kaad, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta sharaf ka weyn iyo farxad ka weyn runtii ma jirto. Waxaanaanu jecelahay in insha allaahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado, wax la wada dhisto, meel loo wada socdo insha allah. Intaasan kasoo gabagabaynayaa wixii waree ka dambeeya haddii Alla idin mardama isku soo noqon doona. Xildhibaan dayib oo hadlay wuxuu sheegay in warbaahinta aanu halkan wax tafaasiila ka siinaynin waxay kusoo harkeen xarunta dhaqanka Hargeysa isla markaana ay horgeynayaan golaha guurtida Soomaaliland. Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo qabata marka uu golahu maqan yahay wixii golahu ku shaqayn lahaa iyo shaqadii golaha looga baahnaaba qabata, waxaanu maanta soo booqanay oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd maxaan ku lahdaa Somaliland. Waxaanu wareysanay, waanu wareysanay guda iyo dibadba waanu galay. Wixii aanu halkaa ku aragnay aanu kala kulanay waxaanu u geyn doonaa golaha insha allah si wanaagsana way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf leh wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto ma garanaysaa wixii aad aragto aad markaa sheegto